مسؤولين كتير سنة مملكة قبل كبنادر يا كرمير قيمين أو كتير دولار كوي على سوق سيناي أو سيف شرع الدراء هلوغا برك عيي ضد يراوال كاسد جنا قدومي أكو حجانك مملكة يومالية قبل كبنادر أنا أكو حجانك كوباد قدومي ها قبل كا يدق مجلة مقدسه عبد القادر محمد محمود عانبوري يوكو حقانكا ريمها بلشدة بسم عامر جيكيتي يو حبنو كاتر سن مامولكو قبل كاياتيكي هالكا دولكا سيوكويا لو اه دقمدا كاراني قبل كبنادر قدوم يوكو حقانكا مامولكا يو ماليادة قبل كا ايات المامين شخصيات قارة اي اديك سدين ابودو لديد اسلامركا نددكي دنيرتا هالكا سي اي كبرك عيان وكحونا يوحي ددكي ما تدأ هاي مساكين تاها لوجيستي اي ماشا كدعي وحن رالكا اهن ماها وحن نغسعودي ماها wax maamulka gobolku uu ogaay ma aha wuxuu soo fasaxay ma aha wax warqad sharci loo heystay ma aha meeshan wax dawladdu dhexe ay og tahay ma aha maamulka dawladda dhexe waxay og yihiin iyo madaxa sare ee dawladda dhexe ay og yihiin ma aha wax maamulkeena gobolka ay og yihiin ama ay soo fasaxeen ma aha marka arinta dad guracan oo maaratay dana shakhsiye ka shaqeynay oo xilliyadan markii la soo gaaro doorashooyinka wadanku xogaa waa dadbaasi maaratay gaar ah oo shakhsi ah oo adeegsada awoodahooda iyo waxooda dadkaas baa dhibaatadan geystay marka waxaan rabnaa inaan cadeyno oo aan ummada Soomaalida u cadeyno inaysan waxaasi wax sharci ku fadhiyana ahayn wax annaga ka maamul ahaan aan wax ka ognahayna aanay ahayn ummada masaakiinta ee dhibaatada loo geystana waxaan aan u sheegaynaa xaq bay u leeyihiin inay dacwoodaan haday garan karaan cidii dhibaatada u geysatay oo dadkii shakhsiyaadka ay yaqaanaan anagu ka maamul ahaan wixii aan ka qaban karno oo kala qaban karno oo awoodeena marka aan ogaano dadka dhibaatada geystay liiskooda iyo magacyadooda iyo waxooda inaan talaabo ka qaadno oo hay'adaha sharciga ah ku shaqada la u gudbinaan xaq u leenahay waxaan halkan ka cadeynaynaa in dhulkaani uu yahay dhul dan guud ah dhul suuq ah todobaatmeeyadii maartay lagu ganacsanayay ilaa hadda dad shakhsiyaada ay meelo gaar ah ka degeen oo ay reer ahaan u degnaayeen inta kalena ay ganacsi iyo jingada ahayd iyo meelo dad masaakiin oo aad noloshooda u hooseysa ay ka raadsadaan nolol maalmeedka meeshaas ma ogolaan karno mana raalina ka noqon mayno in dad jeebabkooda kuusan yihiin oo ganacsata ah ay dadka inta barakiciyaan ay hantidii qaranka ayaga la wareegaan oo qaataan wax yarna ay ku qaataan ma ogolaan karno meeshan waa dan guud danguud waxa la wareegi kara oo bixin kara dawladda bixin karta dhabaan ayay ahayd xilli shacabkii laga barakiciyay ay sheegeen in dhulkaasi ku yaalla suuqa Sinai ay iyagu leeyihiin isla markaana sharci ay u haystaan hase yeeshee mas'uuliyiin adeegsanaya awoodda dawladda ay ka barakiciyeen Umar Guux Raadiyo UTV City Jowhar